لدكو هوريه مري سنك اللوغ عطيبو عن هالبية تدواتنكي لدكو هوريه شامع عادة كبحي مري سنك يانو هين مركان شامع عادة كبحي واحن لوكول مي تدبية تدواتنكي دقال كي قودة يقال فارد اختر لا يقردق مسر بيلانو وسيرها سيداد يه تدواتنكي ندوشوما او باب عديب عفماد كي اللي يدري سقال يه تدواتنكي عشتال كن هرقيسان يستي يوح وين شن يعفرتن سنو يعني اختر لمكو شغيني ضروره كل كونه يا رب حني أسبتال ضروره أرض يعم بانصوم رقلا بانو ديارين ناس هريبه يقلب كي ودد كينوي ملك سودد كده يعني هاي شغاله وحن كأمان يا شقده ولا سنة يا كابتن أنا سود وين يا دكتور إسماعيل علي أو جام سود وين لمن الدبان هذا سواء شيء إن نقل سواء غيب كلام شقلاً أنه كحصينه شقذا شقالو أي قبتن يبغى شق في عن وذا قبته هذا نقوى شقذا في عن أول مرين لسيو مشاعر إن يروح هرم قوة دنيا هرت الشركة وما ناقبنين إن عن المستشفى كأمانية إن شقذا يلا أمانه وحويان واجبين صارن hospital kan wax mas'uuliyad ka weyn baa duu yaa naga saaran dalka hadaa deeqto anigu horta background-keyga baan dii sheegaya runtii dalku dadku xaq buu inagu leeyahay anagu dadka yaga hore wax bartay dadkan dollarka wax ku bartay ma aanan ahayn rag asaa iga marqaatay odayaasho dhan wax garanayaan waxa ilaahay lagu mahadiyaa inagu dadkeenu waxa sheegay inay wixii hore caayaan ay wax damba amaanan dowladii hore Soomaaliya waa la caayaa laakiin waxba qabteen anagu waxa weeyaan lacag aanu bixinno waxa noogu dambeysay malcaamadii aweynu soo saddex shilin aanu bixin jiray iskoolkii hoose iyo ka dhaxay iyo secondary-ga iyo jaamacadda iyo takhasuska Yurub intaba bilaash baa wax nagu baray marka waxan dowladii hore qabteen dadkeenu waxba sheegan dowladaha dowladu laba waxay xunay qabtayna waa la sheegaa wixii wanaagsan waa la sheegaa marka wax baro hore la qabtay wax ka wanaagsan weyn rajaynayna anagu boyaneer baan iska hayn waxaan ahaa anigu markaan eegno markay tawrad dulatay ardaydii secondary ka baxday u horeeyse meeshii loo oran jiray boqotka xalna tababar ciidan ku gartay 7 bilaad qoladii u horeeyse national service-ka macallinimada qabtay afar bilood baan ka shaqeynaya laascaanood af Soomaaliga markii la baray af Soomaaliga aanu baray loodku horeeyay medicine-ka loo qaatay baan ahaa 27-tankii loodki u horeeyay jaamacadda ka baxay medicine-ka ayaanu ahayn markaan jaamacadda ka baxay waxaan la kulmay 27-tankii dagaalkii go'da iyo qalaafa dhaqtar la iga dhigay Musar Biilano wasiiraha 27-tankii la duujuma oo baabadeeba caafimaadka la diray sagaal iyo toban tan ka cusbitaal kan Hargeysaan haystay kadib baan takhasus tan baa baxay inta waxaan u jeednaa wax badan baynu soo maray inta waxba la qabanayo marka aad qiyaasto ila 77-tankii wax weyn 54 sano yaan dhaqtarnimo ku shaqeynay alxamdulillaah wal xoog baanay dad badan oo naga dambeeyay rag badan oo naga dambeeyay oo fariisto waxba qaban karin alxamdulillaah waxa kale ay sheegayna dadka waxaynu qabanaynaa wax weeyaan hospitalkeena kuma koobna mid baan idii sheegaya dadkan shaqaalay ma hadda bukaynu wuxu qabanaa mooyee dadna waynu kornaa waxna waynu baraa shaqaalaynu qoraa ni waxaan xusuustaa wasiiraha Soomaaliland oo wari wasiirka macdantiyaba ahaa isagoo wasiiro cusub uu shaqaalaha wasaaradeedu waa 70 qof marka inuu sheego ma yahayn inuu ilaaw un baa way yariin deekaana ka shaqala badan wasiirna uu sheeganaya Soomaaliland u dhabay 70 qof bay shaqeeyaan marka shaqada caafimaad kaliya ma hayd dadka la hawl gelinaya dhalinyarada shaqo la siinaya wax la baraya horaa loo wadaya halkan kuma eekin waxaan imka wada macatuulayaasha waxaan u qaban karno hadda waka agaasimuhu alaab buu diyaarinaya bil dhaweyd daroro kale kulka waan u yar baxnay
hospital daroor oo ay aan baan soo maray qalabaan u diyaarinayna sariirihii iyo qalabkii iyo dadkeenii weey meel kasto dadku dayacan yahay waxaan u diyaarinay sariirihii alaabtii saybaad koodan alaabtii aynka in ku saybaadka ku umulaha sariirihii wax walba aan u diyaarinay marka aynu u jeednaa mujtamaceen wax badan buu inooga baahan yahay tuulayaasha kale wixii aanu qaban karno way inoo qabanayna shaqaalaha waxaan ku amaanayaa shaqadooda wanaagsan ay qabtaan shaqada wanaagsanna waxa u number 1 horta inuu xiriirkoodu wanaagsan yahay oo aan conflict jirin iyo inuu nidaamkooda maamulku wanaagsan yahay marka waxaan intaas uun baan u sheegayaa dadka inaannu ummadda mas'uuliyiin naga saaran tahay inagu cusbitaalka la amaano maaha in la ogaado wax loogu qaban karayo iyuun baynu sheegaynay أكو سلام أنت يوم السلام يا كل يوم واو أسبوع كيسو في عيسى حيو ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عزكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات